aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in al-shabaab ay ku qaadeen weerar qarax loo adeegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala deegaanka biicade faahfaahinta warkan waxaa baladweyne ka soo diray xuseen xasan dhaqane ugu yaraan 4 askari ayaa lagu dilay kuwa kalena waa lagu dhaawacay qarax loo adeegsaday gaari xamuul oo saaka waaberigii ka dhacay xero ciidan oo ku taala deegaanka biicade ee gobolka shabeellaha dhexe ururka al-shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka ayaa waxa uu tilmaamay in tira askarta ciidanka dowladda lagu dilay sidoo kalena lagu dhaawacay korneyl sane cabdulle taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal udawaa yuusuf raage ayaa waxa uu beeniyey in askar ka tirsan ciidanka dowladda weerarka ismiidaaminta lagu dilay waxaana uu sheegay in ciidamadu ay hayeen xogta weerarka ayna kaga hortageen bannaanka kore ee xerada deegaanka biicade oo qiyaastii 5-4 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa ku sugan ciidamada burundi ee qaybta ka ah howlgalka midowda afrika ee amisom weerarkan ismiidaaminta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano dhaca bariga gobolka shabeellaha dhexe uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ciidamada dowladda kula dagaalamayaan kooxda al-shabaab xuseen xasan dhaqane v o a baladweyne